بسم الله صاحب يا أرتو قف والبو حرب عينه حق هروسه حق هروسه كعه قف والبو حرب عينه حق هر ميمي قف كسر حق دم فدينه حق هروسه كعربة حق هرين سوك عربة قف كسرينه حق هروسه كعربة أوكي أنت أنا نويرن قف قف كريح جا قف والبو حق هرين سوك أوكي وان بلاد كراسما إذن كلفتين حق هرين سوك واي بس شنقنا عن جرين المركة بسم الله واي بسم الله سعب تاوح عن شعلان لأينا فردستان يقرأ هلا فردستو وان بلابا يا من بلابا هلا فردستو قف كساها فردستو قف كساها انو فردستان روا مالا فردية نيول بكرسي كيس ما يستا نيول ببوس ما يستا بوس ملا يستا ما داشن تاسوح أريك أحد اللي يحضر excited أو energy كسيك عيو ريدي كو سكلي كسيني أقول تقولين معي درم واي بسم الله الرحمن الرحيم صاحب يا الله هذا يدي كوي أريا مسكح لي ورسي كدم بيسي ميل هذا دوج عشي نناتك تان ميل كاميرا بريجي هري حمر كافيه جا واحد سلنا قاني قاب كوها يوم معنوه له لكن ما فريستي أو فكري أو يسيرني أو وحو باهن تايرن تاني دبلو ايغو دبلو قرشيو دبلو عريو ددن ايو عركتي ايو فيشن عصب لغو سو كرنية صح؟ وحال كاني نيلا جوغا آساسها بايدن كافي نجيب يحاس كيس عمل وحي أبورين كان عصيادة وحي ساها بدن لي ee ka jira Soomaaliya meelaha urintu ay ku yartahay ee maskaxda aynaan kaga shaqeysin waxa kamid ah ganacsiga laakiin jiib iyo xaaskiisu intee fariisteen ayay kacdoon galiyeen qaabkan uu aragno kafeega iyo kosiinka noocaas oo kala waxaan idin soo dhaweynayaa saaxiibyaalo idinka rabaa inaad la soo dhaweysaan asaasaha كافي هاوسكا ugu ajiibsan uguna xiisaha badan Soomaaliya kafeega iyo maqaaxida iyo kafe hauska la yiraahdo ma aragtay Biden waxa ka xiisa badan intaydan ogeyn oo ah intaan ogahay idina rabay inaad ila ogaataan siduu ku yimiday xaa keenay goor muu fikirkaas yimiday siduu hirgalay سيدي uga timid ee ideada Biden maqaahi u adeegta maqaahi bixisa adeeg kafe oo ay u noqotay furaha dariiq dhan oo saxmada mararka qaarna ka saxmad badan dariiq aan ka ayma kaalmo karo ila soo dhaweeyay Biden maamulahay leti soo dhaw waxa raba saab iyo de xamaasad diiran baan idin ka filayay soo dhawsan leti soo dhaw Good to see you. Conversation can we have a conversation? Because I think we have to see insight, you know, how much we have got there, or I think we have to see what we have. Let me see how conversations are going to be. The chief, he has to see what he has to say. Cafe brand, what answer? What is it? لكن في حاسك تعملوا حكير قليل بقالة المقدشو كافي براند كوغو عجيب سل صوماليا مركا يتماع دو تيدا براند كا بروسس كا يا كاستمر اكسبيرينس لكن سلاش وقو الرسين كو يديني او حوية واحد وحيقا شاكتا ايديا دا اللي راح دو بايدن سلاكو قرات
بسم الله وحان أمهد علينيا تيمكا مقرفون كب نجيبي يرضى عطكو والله مغلي أو مالينا جاسب يا عمبادة جاسب يا عمبادة لو مطيعة ورطا مهدكو ودي لاهي بأسكالي دمان تهالك أسقوها يوضا كياني وحان سيقار أمهد علينيا تيمكا برنامج كان آتك وقرح البدن سوى قبن قابيه وأنا وأنا فيلين متقان فيل شذا إذا كبدن ما يسدهين إنت عن وقف أو برنامج كذا نوع عانة دنينيسة بإيمان إساء ومتقان ما ضد بعمل بابك لقى علم دونا بس ضد يسوع سورة جل كرين باشرة ضد بدر قرن يسوع سورة جل باشرة ولا شيء بكم ده فاهمك كذا كم ده أو يسوع سورة جل إنه سوق جل إنه سوق جل next time عن تشيريا إذا المسرح ماشين كوي إنه وذا قادي كرا كو قبنا إن شاء الله هذي عن أقعد الجلا سؤال شهادة هيد بيدن بحي كتمت بيدن وحي كتمت ريوين بدر أو ستيج سومر شغلة وريو بارتنر كيغا سغن ليهي خاص كيغا ليهي ان waxay soo martay marxalada kala duwan oo mid kaste aad stage ka joogtid iyo meesha adiga joogtid iyo deegaanka aad joogtid stage ku joogo aad kula falgalaysid waxay ka soo bilaabatay in fikrad aan arday ah in waxay timid heer ay guri ku shaqeyso jika guri ku shaqeyso waxay timid heer ay hal dukaan ku shaqeyso waxay maraysaa heer ay hadda leedahay saddex dukaan mid kale la furayo iyo meel meeshan labadeed leeg oo production center ah tabiican yati waxaan marar hoos u sheekaysanay sheeko xiisale oo ku saabsan wixii maskaxdaada ku cariyay inaad ka fikirto cover brand business ama business in general waxaad aad arday turkiga waxbarasho u tagay oo deeq waxbarasho oo dawladda la siiyay ku tagay halka adigoo jooga waxaad la falgashay dunida halka waxaad maaragtay qayb ka ahayd arday ururo bulsho ku shaqeyn jirtay turkiga dhexdiisa for a long time maxaa maskaxdaada bedelay all of a sudden oo mar qura u jeediyay dhinaca ganacsiga horta bilaadanka qof dadka ma kala ismaartisana ma kala caqli badna لكن قفك سواه فرصته هلا قفك سواه البحنة ماذا هو أركه تسأله أنا واحد كي من قبل كمدوق كلام بقول الشيء قبل كمدوق مركز ده إسكت شوقي لها ويران أنا حمر إيمان لها البحنة ماذا ما أنت هايست ما هايسان لها قفك حمر شوقي نسيت أكله هدي اسم مدوق تجين بربرت تجين هرجيسة تجين ديجا ماذا كله تجين أفجوي تجين البحنة ماذا ديجا أنا ده تيار لما فهميه نحن نغني يا سومالي ده حنا تشير هانكو هنا ده يقول قف هالميل شو جه برتي يقان أو وح كلا ده رادا عارك مركا تركي مركا تجي أغاني علم ترى بدن كمهلي وكان سومالي يا لك دون جامع ده سومالي يا لك دون لكن وح عارك حد عارض وح عارك البحنمو وح عارك دت كلا دون وسيا كلا دون وشخينا يا أني هو هذي شكل سيدا يويد سأل وفيريو وح عارضي لوجو قاضي حقوق دولتي يعني أنت أنا سومالي ده وحي ليه قف حقوق حقه هلا وفرصة هلا إنه ما قاعد سومالي كبره كده إنه ما قاعد سومالي مرقح كبرته دلك كسر نقضه ودلك هذا نوع كسر عليه ما دام الإنسان صحيح مسؤولية دار هذا صارنا أنا كل جينا ما نربع ولا قف ولا قاعد مسؤولية ده صارنا قار مسؤولية ويدا يعني قار صحيح وقبتين قار وحي لجره بواح كبرن بيسوا صارنا دلك كسر عليه يوم يلك لدون كي marka waxa dareemi jiray mas'uuliyad ah in always adalka wax ku celiyo in aan qof oo bulshada u shaqeeyo noqdo ururada ka shaqeeyo volunteer ku shaqeeyo dadka isku keeno hamigeyga inta jam business ba diganay laakiin business mentality ma lahayn so ana jamacada dhigta marka sidaas ku fikira organization istira badan ka shaqeeya marka waxbarashada dhameeyna aan rabay in aan dawladda ama u shaqeeyo ama inaan ururada maxalliga ka shaqeeyo oo dadka turaad u fidiyo rabi ama maalmaha ka mid ah nin baa wuxuu iska haya baraynin saaxiibkay wuxuu dhacnay ninkan wadanka ku cusub yahay mareekanka ku yimid
وأنا كنا عصدا حاس كيس نوي شوكتا حنوسن عاوي نكي سيدي وانسكو برناي صاحب نغني وها كنا عصدا ولا شيء كيس نشري حكيه للايف ستايل كيس سيدو نولي هاي كنا عصوا حياله وكتره حرية دكون نولي هاي وحوجة توقف مرة هاي يعني كان حوجة هاي وحرب إسبن جرينا يا خرج جرينا يا نلول حرية دكون نولي لكن مركب بروشة ذك الشقيين سيدو وكل مركب بروشة ذك الشقيين شيء عن قصته ولا كان تروله ما شاء مرة ولا كان تروله يا هوتيل قروح بعد عداس يحتو حلو له هوتيل كان قروح بعد محوسة حوله يدتك وقصة حلوة وأي واحد وأنت عشان بروشة ما دام كشقي حوله يادون دتك حتى إليها أنا مسؤولية دستريمة إيه فأنا داني هاي استحتها ودتك سنة حياة مركب عكاه للايف ستايل كيس حب كيسان ولا لدو شقي سنة كان عسيدة سوق كان ترولي سوقه سوقه إنه وسوا حبوي دينه سوقه تركي كتشوقة ومرايك كان ترولي كنا شقديس كاملات كفيرنا وحيال براسس كفيرنا واحد حسستا مركب سوحي برا ستاربكس مركو ستاربكس صاحب كما نيكا بيزنس بانك اي برتاي با ستاربكس كبره اه اوكي اسكن لي راه انت بده يحبك مع بيتشري انا اسق اي بري اسق عاد تحك سوق على بيتشري وابرتي البيزنس قاعد هو ودا شيكي سنه او شيغنا بيزنس كفكرايا حنا انا كمال جلين يا دارتي نسمس فكره الله يمو صبر ما انت سوي كبلوداي وها بلاوينا بيزنس فكره الراديو واحد بيزنس بلان لا داهي انه جرو انا بيزنس ديكت اصلا تكلا بعد مره سنت كلا هذا مريم مركز. إن جناح سكوفر مر كوفكر مر كهل كاس كبلوت. نيكاس نين عدو قيمة بدن بوها جاندي بالرها مركو دقي هاي مرك نيكاس الصور تي سكلي. مرك أركتي ستاربكس ما مركي كوجوري سبعة قياس. مركي كوجوري سماهن لكن كم حرنة. أوكي. إستك كدي باكو حرم. then أركتي ده يلا فالجلي ده على ذيك ستاربكس أركتي يا بروسيس كوجو محي مسك على دكتور. waxay ku soo kordhisay sida baydan oo kale tusaale baydan qofku intuu yimaado haduu rabo isagoo koob shaah cabin oo biyo ka cabin intuu kursi soo qaato oo miis soo qaato oo computer halka dhigto oo internet ku xirto buu ilaahay inta laga furo inta laga xiro fadhin kara cid wax weydiinaysa oo qofnu uu sadahayn ka kac xir bax inna dhahay كله كلهم ماي حتى أن توقف كوي ما هذا ويتركوا مرة هاي محنك عقدة special عرضة تي ما هذا أوفريان ما تقدر أما قف كي فكر جزك شقينة أما كش شقينة because ويتر بملها قف أن توقف ما هذا كلهم محنك عقدة وكل يبي ما تقدر ملها قف وعبي كرا ربيتان كسو عبي كرا of course وكعبية لكن واحد قد سنجر سنت هاي وقد يار سنت هاي إن دات كوك شقيستا sometimes واحد نقول كرتا مركا dadina ku shaqeysan way noqon kartaa dadna ku shaqeysan kara Starbucks waa sidaas oo kale marka anigu waan waxba haysan oo arday ah waa tagi jiray koob shaaca ka gadan jiray waxa laga yaabaa 4 saacadood inaan fadhiyo 3 saacadood computer ah internet meesha ku xiraya computer ku furo riyadeeda raadin jiray marka business plan ka raadin jiray soo waxa jiclaado conceptigaas in conceptigan concept sax yahay يعني هاب صحيح هاي ودن كينينا انو كشغيل ودن كينينا انو مخاحية كتيران كلي وزن كوفي شوب كتيران مركا واحان هلاي تعال باحو قادو كوفيغا okay. يكوفي شوب واحا بلابينا بلابو نركي حرتا هورتا حقاك كينا يمسا so. كوفي شوب كلا مغالا دا كتيران سو واحان عادي كوفي شوب كلا وكدوان ستارباكس او اسبريسا لابلادو انا كسي تعال عادي كام عادي دو كوني حيالي وحيكبلو من يقو كام عاد بيكبلو من حد ارتانا almost lixdan wadan ka badan bay waxa ku leeyihiin xarumo jaamacad ka dhex bilaabay dad freer ku lagaysto ahayn laakiin shaqada qabtay way ka miyimsant waxay meesha ka bilaabeen ee waan baaray ninka dhalinyarada oo kamaniga sameeyay markaa arkay ba dabciigi Soomaaliga ay ugu jiray wuxuu tusay hadii ninka dhalinyarada sameeyay lacag kasta ba haystee oo sidan Starbucks kula tartamay adiguna waa sameyn kartaa the same way muqdisho looga furo oo dadka qaar kood isku dhahan hadii wiilkan dhalinyarada sameeyaan waa sameyn kara wax fiican weey wax run maaha of course wallahi qof baa furi kara oo aniga i dhahan ninkan dhalinyarada ay iska wareereeyay baa furay aan la fur dad badan ma ku dhiranay shaqo abuur u tahay oo wax sax aniga bisa soo falo marka inspiration ka ah inaad maiden fikir kaas oo kale keentaan wuxuu ka soo curtay experience ka aad ku aragtay experience Starbucks iyo fikstir musiga khibrada aad ku arkay
ودنك اشوف واحد كبرنا excellent هالك اسمه واحد هذا في سيريا نجيب هالمد بقى نحكي ليه تسأله هذول هاليا دتك مركي رباعي نوح سمايا دتك مجال هذا أكو أركيسان دتك دوني ذا كلا أكو أركيسان دتك هنتي ليش هاي حتى دبي شو جو كله ما هو حي يسوي احتراقين أما أيق كهنين أم سوي عريين ووحي دوني ذا كلا كسو أركين واحد شيره أنتي نبضوا دعوتين بأو ملاني واحد شيره لبها بين سيد حبيب كهر نين أضيع ولا صور ليك فيسبوك وجور جور تلنا أنا أركتين أو ملاني وده وده سوما جور جورته هوتيل كجور رئي أو برايفة سكتره وبريفة الصومالي قف كفرة هوتيل هذا كروح بدوه إلى هذا وكيا لا شيء كذي سواها كشرته قولت شيء كذي سواها كشرته حليها هوتيل كمركز فورة يمحاكو كان تمل ليها حليها مركز دبده تجو دبي تجو يمن تجو هوتيل هذا كوا أركي شريبة الصومالي كفرة مركز هوتيل هذا اسمه مركز يوري دولته فورين شرته عربو كله عربو كله آه وحياهين كود دولته ليه محاو مركز محاو فذي إنه هوتيل قولت وصار سوق روح بدن سمية وعينه السفري oo meelo kala duwan tagay oo xadaarad kala soo arkay ma aheyn dad ka aqal badan yahay very interesting marka najib ma la oran kara xurinta laftigooga ma innovation ku mararka qaar ma baahayn inta ma aragtay wax cusub oo jirin keento aad jirsiiso ee simply waxa weeyaan wax aan ka shaqeyn wadankaaga inaad ka shaqeysiiso laakiin available ka adiga kale waa sidaas laakiin waxa u baahan tahay wax soo qaadanaysid inaad daraasiisid inaad ogaatid meesha wax ka soo qaataan concept iga soo shaqeeyaan shaqada soo qabtaa kadib marka keentid shaar Soomaaliyeed oo galisid deegaanka waa inaa ku saleysid waaqic ka dhigtid very interesting sometimes waaqiciga hata waa challenge garayn kartaa tusaale kale anagu markii halka keenay Starbucks iyo Dunk waxay ku shaqeeyaan hub self service dadku iyaga adeegta dhaqanka Soomaaliga laakiin kuma jirin meherad anaga hortay ma jirin meherad iyadu dadka adeegta waa challenge gareenay wa isku qasabnay wax dhiba kama marin dadku way ka badbadin karaan way dhigi karaan oo risk warun risk waa qaadanay laakiin maadaama dadka aad target gareenayna 90% ay dad dhalinyaro u badan yihiin oo dadka waaweyn oo kale maalintii 100 qof haday baydan timaado 2 qof laga yaabo inay 60 sano jiriyeen inta kale waxa laga yaabo 40 iyo koos inay yihiin maadaama dadkas wax ay fahmi karaan culays tiro badan kama marin qofkii culays ka marana ama fahmi karinna walo shaar Soomaaliya loo gelinaya maalinta koowaad oo u geeyneysa adeer iska fariisana ku adeegaya qof baa dhahay ana waa loo jilcinaya maalin dambe uu fahmiya oo soo qaadanaya marka laga yibaado processka iyo nidaamka uu shaqeeyo maherdiin oo actually subjectay wadanka kaliyeed uu ka ah hadda qaabka self service ka wixii aan ku kala noobale adeer kara ariga yarabada oo wadankeena aad u qalaga yahay laakiin aan dhinac kale u yarabaxno oo process ka yarabaxsan markii bayda la furay dariiqan tale waxa dariiq cad si badan oo dadka badankiisa inay maraan waxa taaga baa jiray labada dhinacba halkan isku iska laga soo galo iyo halka isku iska kale laga soo galo meheradu ugu horeysay dariiq oo cadsi laga furay oo out of the blue iyadoo maarkii meherad kale ka furnay bayda baa of course sida la fahmi karo cabsiba leedahay waa riski waa khatar dadkii maaragtay imaatin koogi bay culays ku keenaysa laakiin most importantly in meel aan la joogin ba sida dadkiin yahayna meherada waxaan ula raadsanaa dariiqada meelaha ku soo jeeda waa culture caan arintaas maxay idin ku dhaliyay horta business ka intaan coffee shop ku furay waxa ka horreeyay bakery بيدن بيستري مال مع معانك مع معانك قص كوفي شوبينا فورتيد وحا او باهانتها مع معانك قدل هيدنا هيست ما نتشيرين مركز ميل ان كسو قادان كرنا مع معانك او سبلاير نو نغون كرتا او ان ديه كرنا مع معانك لكان كسو قاداني انا نغنو كوفيغا نكو مشغولين اوكي سو مركو روحا سمينا مع معانك مغالا دا كنتي جابيني اونلاين با لغسو دلبني تاك بضان با جعلا دا بضان با كهلا باهي جرتي اهد كدي مركا عرنينو مع معانك سعونايا وسند ودني waxa dhahanay ani haaskii hortiis ma aanan qabin marka business ka wada lahayn anaga saaxiibaa business wada lahayn interesting how was that marka waxaan dhahanay isguursano door bilood of aan dhahno dhisma ku jirna anaga dhisma ku jirin business ka boos gareyno kadib marka guurka dhamaado aan meesha furno okay
sidii uu dhacay sidii uu hagaajinay marka wadadan dhismo badan ba ku socday markaas la qodayay dabaq baydon hadda ku taalo ee wuxuu maray shanad lixaad aad waxba u dhimana afaraad oo kalmeela sumaray daaqadu kuma jirin maalin ba soo horma hoos maray ninka wardiyaha waa la hadlay nin saaxiibka Ismaaciil dhahay la socday ku dhahanay meeshaan ina kordago meeshaan business ka furay u fiicnaan lahayd laakiin ma awoodan iyo badan tahay 600 ka badan ayaan bixin karo waa hawl badan maalintaas markuu waxa go'aansaday baydin in halka ka furo riisaga uga furna marka oo ugu aansaday wuxuu ahaa horta magaalada cabsi badan oo waxa ka jirta wadada makaan mukarram inaan la fariisan karin iyada target ahayd sawa waxa u baahan tahay si meesha dadka deganaashay ugu dareemaan meel luuq ina soo gashin adduunka meesha wadada la fariisto oo wadada lagu hayo luuq qorto wadada ina ka soo carartida u baahan tahay labo meesha meel mustaqbal leh baahad oo waxa anaga kaliya warnamaheen laakiin qofkii oo xogaa aqal yar leh uu dareemi kara meeshan centerka magaalada inay noqonayso because waxa ku yaalay markaas waxa ku yaalay afar bangi hadda waxa ku yaala almost 10 bangi dadka bangiyadan waxbay ka gadanayaan bangiyadan oo meesha la soo aaday markasta suuqa lagu dhex wareegayo sidaa darteed aanu bangiyada iyo bulshada kordhisa misal hadaba waxa naga soo horjeeda waa la dhisay kan ugu dhigay ilaa hadda socdo iska daahi laakiin almost 3-4 dabaq baa dhismo ku socda waxa arkaysaa inay 3 years 2 years kadib inay meesha mustaqbal yeelanayso waa dareemi kartaa laakiin ma saameysay macaamiisha imanaysa maadaama la degreen markii koodo sameeyayse laakiin aniga maadaama labla ka tirada badan business ka excited ku ahay madareem karo laakiin meel mustaqbal leh inay tahay aniga go'aanayga waa ma ka shakin ka jirin very interesting laakiin meel waxay ahayd markii hore laga boqo waa sax iyadoo baydan sanad furan baawadada horteeda mar xataa tuugo wax ku qaadan kartay kaliyeega joogni mugdi ahayd wadadu wado taariikh fiican leh maaha qof aad qiimo badan ku dhimatay geeskeeda saada cali ku dhimatay allah uu naxariisto wada xiran ahayd laakiin haddii aad magaalada wadadu ugu shidan weey wadadu waxa u maleeynaa almost 200 iyo kan qof oo shaqaala ah subax u soo shaqo tagta oo bariis ka sameeysa intaas oo meero oo guriyaha guriyo hotel oo xayaado supermarketada ugu weyn kamida ku yaala awalan ku oolin maxay ku dareensiinaysaa inaad ahaydeen meheradii ugu horeysay ee la oran karo dariiqa iyaga ku magacaaban oo iba furay markii Turkiga joogay wax baran jiray waxa la dhihi jiray dalkiina wax ka bedela laakiin waxa kaliya aan loo sheegi jirin waxa ahaad sidaa uga bedelaysid so uma baahanid inaad dalka wax ka bedeshid waxa u baahan tahay naftaadina wax ka bedeshid waxa u baahan tahay gurigaagina wax ka bedeshid luuqaagina wax ka bedeshid magaaladeedina wax ka bedeshid kadib dalka ay gaari kartaa so isbedelku maaha in hal mar dalka uu inta rugtid aan nasir u keenaysid wax yar bedeshid baa waxa keenaysa isbedel keeni kartaa sidaa darteed luuqan wuxuu ka mid yahay isbedelka dalka ka socda ana waxa aaminsanahay contribution ama ina ku darsan mid kala jirta marka oo si kalena hadii loo eego ka sii fiican luuqa wax yar oo kooban ganacsi yar ba ka dhowa business ka qaxwaha Soomaaliya qowsa socda wuxuu ku hoos ku galay qaxwuhu wuxuu ku hoos jiray business ka loo ku dhex jiray maqaaxib ku jiray maadaama ay weydiin doonto soo koobay qaxwihii baan ka soo saarnay maqaaxida gooni baa u istaajinay wuxuu noqday market kale abuurnay oo ilaa hadertaan muqdisho aan ku koobnay oo boosaaso iyo meel kasta iyo mataqaana Hargeysa iyo meel kasta oo dadku fakasil ku yihiin marka dhaqan buu noqday dhaqan ganacsi buu noqday in kafeegu gaar u istaago isaga laga ganacsi sector cusub oo ku soo biiray ganacsiga Soomaalida very interesting markii hore sidaas uma sii caan ahayn ta ganacsiga kafeega iyo iibintiisa wilay hadda caankii la rabay maaha hadda waxyaalaha qaarkood oo kala ku sharco kale Soomaaliyada kafee la soo baxa kafee leh mira qaxwa u soo baxa sidii Ethiopia uu soo baxo Soomaali meelo kamid uu ku soo baxaa dadka laakiin ma ogaan laakiin ma maqalno aniga way ugu cusubtahay anaa adigu sheehi soo nagu cusba Soomaali way leedahay qaxwe waxa keenay qariibka inaysan la maal gashan waxa keenay inuu wada xuma jirto waxa keenay meeshii inaysan meel mataqaana deegaan misanahay dadkii inay saaqoonti leh qofkii Soomaaliga maadaama soo ogeyn dunidii ma ogaan karto exactly ma maal gashan karto dunidii laakiin Soomaali qaxwuhu ka baxaa wuxuu ka baxaa sanaag buu ka baxaa
almost lixdan beerooda ku yaala qaxwaha boosaaso iyo laga cabo laas qorayo wuxuu ka soo baxaa sanaag buu ka soo baxaa very interesting ariga wuxuu dhisay very interesting so nagu cusbaaridaasi maxaa halkaa ku jira maxay ahayd caqabadaha kala kulanteen hirgelinta idea cusub because markii hore self service way nagu cusbaa oo sababta loo tago maqaaxiyaha iyo meelaha lagu nasto waa in aad dareentid in lagu shaqaynayo oo lagu service karaynayo fadhiiso maxaa kuu keenaa lagu tutubiyo wixii maxay boqol minita laystaba dhigo midaad ka doorato oo marka qaar haddaad ku qanci weydaad xanaaqdo idea-da ah in self service wadanku aad caanayn ugaahayn ka hirgelisaan maxaa caqabadood kala kulantay waxaa jirta caqabada koowaad qofka soomaaliga markii maqaaxi la dhaho wuxuu u bartay meel weyn buu u bartay oo xagga intuu kursi qaato xagga dhigto oo meeshuu rabo fariisan karo meeshuu rabo ku qaylin karo oo uusan dadka kale dan ka lahayn taas caqabad bay ahayd maadaama culture-ka coffee shopku uu wax kooban yahay meel kooban iska yartahay dad koobanoo communityna iska imaanayo cabirkii lala qabsada cabir ka yar baa samaynay kan kale waxa weeye dadka soomaalida waxay la qabsadeen waxay iyagu yaqaaneen wixii dunida lama qabsan sambuus bur bris basto kaluun malay waxyaalahaasuu la qabsado so meherad kastoo togo hadduu ku arko wax special ah ama khaasa inay gadayso annaga wax khaasaa gadnaa wax kooban baa gadnaa sandwiches macmacaan kofee waxyaalo yara koobna oo wixii hadduu kaa waayo wuxuu isleeyahay qofkii waxaan meeshaa waxba ma yaalla annaga challenge way ahayd laakiin gadaal dadku waxay ka fahmeen inaa inta wax kooban dooratid a waxaa ku mitidi kartid waxaasna aa hormuud u noqon kartid so tusaaloo kale aniga shaksiyan any business aa gelayo baydan keliya hadda kuma jiro any business aa gelayo waxaa jeclahay inay hal meel oo kooban hal wax barodhagti intu u baxo halkaas wax oo barodhagti u dhaho leaderna ka noqonaya tusaaloo kale waxaa ka mid a juusta bizeria meel lahaa jirta juusta bizeria ka hor meel biisa magaalada keligeed gada ma jirin oo ambasta gadin bris gadi hilib gadi biisa keliya gadaa biisa keliya ku caan tahay wax kale ma ugu imaanaysid waxa fiican marka business markaad samaynaysid inaa waxa la dhaho ingiriiska waxa lagu dhahaa nish inaa meel qabsatid meeshaa ku mititid meeshaas daba joogtid halkaas markaan dib u yara eegno idea-daad ka shaqaysiiseen meesha laga furay concept-ka guud kafeega oon ahayn business caan ahaa marka hore marka laysku geeyo waxay qiyaastu waxay soo baxaysaa inay tahay inay ahayd risk big risk marka markaad business experience-kaaga baydan aad tijaabadaad ka samayseen aad eegto muxuu noqon karaa riski calculation-kii ugu badnaa aad samayseen sidayna ku dhammaatay horta marka dhallinyaro tahay riskiga waa qaadanaysaa because you have nothing to lose waa qaadanaysaa riskiga riskiga sababtaa u qaadanaysidna wax kastoo cusub wax kastoo qariiba wax kastoo dadka ku cusub deegaanka ku cusub waa riski marka riskigana wuxuu leeyahay abaalmarinna wuu leeyahay ciqaab weynna wuu leeyahay abaalmarintiisu way badneed hal riski oo riskiyadaad leedahay kaasaa ugu waalnaa laakiin waad qiyaasteen qiyaas bay ahayd qiyaastii in natiijadaasa ka soo baxdo noo sheegi karta ma jira riskiga ugu weyn waxa waa inaad self service ka dhignay maadaama wadanku cusba oo dhaqan ahaanna totally soomaaliya soomaalidu aysa qaadan karin natiijaduna maxay noqotay natiijadu waxay noqotay inay sumad noo tahay in qofku experience-ga soo doonanayo uusa shaaxa soo doonanin experience inuu soo doonanayo kala duwanaansho riskiga aqaadanay ma ahayn keliya xataa self service-ka wuxuu ahaayoo kale waxaa gadayno waxaa gadayno markaa bilaabayna sorry cilmiga maanta u leeyahay iyo cilmiga maalinta bilaabayna u leedahay wax isku dhowma marka kow waxaad abuurteen waayo aragnimo iyo adeeg layaawaa ku baranaysa shaqada iyo barasho aad barateen industry ka badan intaku baranaysa ha maxay noqon kartaa hal shay oo unique-a oo aad is leedahay waad gaadheen tijaabadan markaad tijaabadan kadib shaygaasaa ugu muhiimsan oon gaadhnay hadduu jiri lahaa muxuu noqon lahaa shaygaas kale igu sharax intii aad hirgelinta fikirka ku jirteen waa maxay waxa ugu weyneed gaadheen so far the biggest achievement
the biggest achievement waxa weeye ina market coffee la dhaho wadankan keenay anoo asaasnay introduce garenay shaqo abuur ka sameeyney. There's another thing wax kala jira hadii obeydan la dhaho maxay ku soo kordhisay way tiro badan tahay anaga horte biggest hadii la dhaho qofku waxa laga yaabaa inuu san micna u sameeyney micna dadka qaar ka business ka inay sameeyna badan u sameeyeen inay salaac ku soo kordhinin. Lakin the biggest thing aniga for me marka la dhaho shakhsiyadeed aniga waxa igu qiimaha badan waxa waaya in gabar intay soo labisato subaxi soo kacdo machine dhabarkiis istaagto ay coffee ka shaqeyso horteed ma jirin. Very interesting inay gabar intay soo istaagto machine intay wili bar dhaafto shan wiilo ka horreeya iyadu maamusho inay ka badiso coffee-ga inay qurxin karto waxa soo maray awal ma jirin. Coffee-gu wuxuu xirnaa rag rag ka shaqeynaya maysa aqoon cilmigeeda ereyga termination barista waxa la dhaho barista waa qofka baarka coffee-ga ku takhasusay oo coffee-ga yaqaan macna ma ahayn shaqo ma ahayn position la raadiyo ma ahayn hadda qofka sheefka cunada kariya iyagu isku lacag isku mid waxba isma dheera wa xirfad dhalinyaro badan shaqo abuur ah dad badan oo qurbaha ka yimid oo ka shaqeeya especially Saudiga dadka yimid aad uga shaqeeya dhalinyarada dad aad u furan way oo shaqo qabta local kan oo ka shaqeeya mostly local ugu badan gabar local qof master ka shaqeeya qof jaamacad ka soo baxa ka shaqeeya qof kasta xirfadda inuu barto doonayo oo kala duwan yihiin dadka shaqeeya. Very interesting madamo hirgelisen oo business kinu si guud ugu cusbaa maaragtay wadanka qaabkaad u shaqeynaysaan experience ka self service ka meeshu ku yaalay kafeegood ka shaqeynaysaan isku wada duub maadaama ahayd aragtid oo dhan wax cusub waxaad kulli qiyaas aan qiyaasay inaad la kulanteen isbedello kala duwan intii ay soo socotay Biden isbedelada aad arkayseen sideed u maamusheen? Wallahi horta kuwa dabiici ah iyo kuwa aan dabiici ahayn buu soo maray. Corona kala yimid. Corona. Xilligii big ahaa oo ugu fiicnaa oo dhahayna waa calawalaynaynaa marketkeena wax badan kusoo kordhinaa rabnaa kan inaa keenaa rabnaa kan inaa keenaa rabnaa waxaa yimid corona. Corona ma mushe corona. Horta tusaale ugu badan oo saameeyay waxa ugu weyn waxa ugu weyn waxa ugu weyn waxa dhibka ugu weyn waxa waa supply chain alaabta qaadanaysa. Marka hore aniga ka fakaray oo waxa is dhahay wax aan waayi karto magaalada ka waayi karto magaalada waxa ka heli karto ka qaado wixii aan banaanka ka heli kartidna hadaa ka maarmi kartid waa ka maarmi kartaa hadaada ka maarmi kartid kama maarmi kartid. Tusaale kale sayrabiska coffee-ga lagu sameeyo waxaan ka soo qaadi jirnay Hargeysa kamid Hargeysa ku yaala oo distribution ah ka soo qaadan jirnay diyaaradna la soo saari jiray oo diyaarad way istaagtay corona wuxuu sababay in diyaaradii istaagay heer waxa gaar dhulka la soo maray dhowr ilaa Hargeysa dhulka soo maray waxa timaaday inuu cudurki aad u faafo waxa ahayn social responsibility ahaan waxa ay company-gu ugu horeeyay oo joojiyay service-kiisa oo dhaha waa xireena kuraasta waa ka qaadayna cidi rabta adeega ha timaad ha qaadataa baxdo anaga ugu horeeyay tusaale ahaan waxayna ahayd wax oo mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ganacsiga ka doorano dadka badqabkooda. Very interesting. Markaad eegto industry-ga aad ku jirtaan waa industry aad isku bedelay dhinacyo badan markaa ka eeg kow aqoonta kafee samaynta dubistiisa supply chain-kiisa dhoofintiisa ama soo dhoofsigiisa samayntiisa si looga dhigo wax la cabbi karo maaragtay lagu faakaysto waxaasoo dhan aqoon iyo curin baa ku socota si joogtaa inay iska sii bedelaysa mustaqbalka industry-gan markaad eegto waxaa kuu soo baxay maxaad aragtaa? Horta waa su'aal aad u qiimo badan laakiin way weynta baydan ahaan baydan ahaan meesha ka soo bilownay iyo meesha hadda joogno aad buu kala fogtaan mar kastana waxaan focus garaynaynaa oo aad uga taxadaraynaa ilaa beerta ilaa koobka inaan maamulno. Coffee-gu wuxuu soo maraa marxalado badan oo saameyn aad u tiro badan leh waa la beeraa sida loo beeraayo waa in laga taxadaraa qoraxdu heli waa laga taxadaraa wuu soo go'aya goyntiisa waa gooni fermentation-kiisa waa gooni washing-kiisa natural miyaa mase washing waa la dhaqaa
qorax miri markii soo gaayay la dhalaalay waxa loo baahay qorax loo dhigo u qalalo ma natural maraya ma washer maraya ma machine lagu waxaynaya waxa soo dhan waa control karta adigoo supplier ka soo qaadanis kofeeg afirnis waagu hore anaga kofeeg ma nadub jirin hadda anaga dubna so waxa ka soo qaadana haddii tusaale kale Kenya ka yimaada Kenya qofka ka soo qaadno wuxuu xiriir la leeyahay beerta waa ina beerta aniga waxa rabaa ina beerta toos aan ina xiriir u leeyasho haddii ma joogna herkas wax badan aan dhexda ka bixi kara kofeega marka helno soo qaadno anaga mas'uuliyadiisa qaadana anaga dubna isaga cagaar dubna madaw u noqdaa go'aan waxa ka gaari karta een medium ya ka dhigaysaa dhexdhexaad madow ma ka dhigaysaa dark ma ka dhigaysaa cilmi tira badan buu leeyahay oo aad u tira badan cilmigaasna waa in qof ka mid ah dadka ama qof ajnabi ah barta anigu kala aqaan dad kale ka shaqeeyay way aqaanan way koobayeen dadkii aqaanay normal waa cilmi aad u weyn een oo markaas waxa jecelnahay in anaga is ticket gareyno qofku wuxuu ka shaqeynayaa u barto u yaqaano een si marka u daba galna adduunka isbeddelkiisa qaxwaha ku socda een anaguna horumar uga sameeyno waxa u baahan tahay in aan la socotid een social media-da akoona badan follow gareysid news ka follow gareysid meesha ay wax ka socdaan ogaatid dadka isbeddelka ku sameeya qaxwaha adduunka in aan la socotid eventska in aan ka qayb bishid in aan safartid dukaamo cusub in aan booqatid adduunka maxaa training ka maxaa ka socda maxaa ka socon waxa soo dhayna ogaatid سفر وبهاي هاي واحد ترى بدن وبهاي. سؤالي أنا ربي بعدي سو قاعد. ترندز كإنترناشنال ترندز كوساب سان كافيجا. سيد وجهي وارتن. سيد سو كلا دورة تان. For example واحد شراء أقل عصب أما فرصة ما عصب وقصو كورلي سامين تيجي بروسس قريب تا كافي بيزكا. سيد ولا سعة تان. سيد وجهي فائدة ستان. سيد وكلا دورة تان. طبعا وحي عصب حكى أركي كرتا. ديجيتال هانو أركي كرتا. اما ادو ودن تكل تجي باركي كرتا اوكي وها او باهانتا ان براتيجريسيد في ريسيد سيده وحانو سوقدان سيده لوو كيناي قف كان مخو استعمالايا بيها مخو كاستعمالاي كان مخو استعمالاي كوب كي استعمالايا نو سو كان دراسات مركا كوسميسيد حدي ديغانكا كوسوونيس وها واسامين كرتا وحيا لا قاركو نو حلغيابا ان هاي بيين اكزاكتلي ان ريال هاي وا كغود بكرا لو معلومات سوقنايا ها وا كغود بكرا اوكي سؤال شتى يبغى حكتين ربعين أنا كسيد دكتور وحويان إن بعيدنا إنه خطة successful cover brand brand هرقة عادي وودك هي على صدق شيء وتلاقي ده هاي سبب بيوحاي محي نقول كلام صدق شيء يكبدهم بيو نقول كلام number one هرتوا حوي local إن أي بعيدن مال قشتهي local يعني تصالو كلا هرجيس واتقانا هرجيس كوفي شوبس كوكيا له 99% قف كوفي وكوسو سمينا وكينيا كيف المقدشة ويكتشرة سو أنا واحد سمينا قف كينيا وفيعنا ضد كي وفيعنا باكينا ون مونثي بتشوجي حرفة دي باكلا هرناي وافس حنا ضد كي لوكال كأها وديجان كأها ومقدشة دي من أصوام على دها بعلمي حرفة دي شيء يجي بكو كلا سيب براي أنا جي ببرناي so number one waa ina cilmiga ee dadka deegaanka amaal gashanay second waxa weeye inay wixii yihiin wax innovative oo dalka ku cusub hormoodna uu noqday kan saddexaadna waxa weeye in aan bulsho abuurnay so beedin normally dadkii imaada mostly waa bulsho waa community waxa laga yaabaa dadka subaxii imaado dhayn qofka ka shaqeynaya uu yaqaan halkaas marka ku soo galo experience igiisa wuxuu u baahan yahay kimiya ku sameeyo community ahaan inay tasaabo very interesting marka ma isleedahay dhowr ka sheeyay jeegtay in yihiin dhowr ka sheeyay saamaxay in beedin noqoto successful cover brand walaay wax kale na way jiri kara aniga hadda ilaawi karo ilaadana ahay waxta kala tiro badan way jiri kara okay going forward dhowrka su'aalada ugu dambeeyay oo dhowrkii ugu xisaabadnaayeen rabay inaan ku weydiiyo qofka maanta ka fikiraya in afar sano shan sano ka hor halkii aad joogteen iyo saad soo bilowdeen in wax u bilaabo gaar ahaan industry-ga aad ku jirtaan soo galo saddex shay aad kula tilmaan saddex dhexma yaa laakiin intan ka garanayeen sheegaya free list horta dadku waxay u badan yihiin normal markay rabaa inay shaqo abuuraan ama business abuuraan laba qaybo qayb
وكو مرك ووريس بزنس او بزنس غناسي ابوري او انوكلا اوكي او حرفت بدن على هين انت بدن ان هين ان شقدي اي قبالي ان مركا صدين لغا ياب اما انه هوري اوو سو شقيه اما انه بلوتا ان قيبي وا ددك قيبتاس وا قيبنا وا لغا يابا وا غناسده ان لعق بدن هيستان سيكتر كان بي وخي كاركين انه فايده بدن ليه هي لعقتي ما دام هيستان قف كسو يغدانيا كيان ويريان كان ويريان قفكي حرفه لها ويريان شقدا جعيل باشين يكما وانا الصح قفص العقل نسميه كشقينه قفكه مره انيغو كلا او بدن ددك هلكان جوجا كاسن تلوين سين هورت قفكه سو دليرا اما جامعه ديغو اما جامعه كبخدين و هو وباهي انه حرفه يشو يادو ما حكو تاري كرت اما بزنس كو شقيه اما بزنس اكو شقين او ادو ابوره او ادي هلو شقيه jaamacada inta dhiganeysid ama hada ka baxsan tahay waxa u baahan tahay ugu yaraan 3 xirfadood inaad leedahay minimum 3 xirfadood inaad leedahay waxa anigu ka shalaayo turkiga joogay waxa awoodo 100 xirfadood 3 4 lixan sano lixsan joogay meelas ina 100 xirfadood baran karo fursad uma helin abarto kus aqligayga kuma jir last year buu baraarugo so xirfada waa waxa ugu weyn oo dadku kugu baahan karaan today ina xirfad baratayna turkiga tagto ma baahnaa ina ingiriis tagto ma baahnaa online wax badan ku baran kartaa exactly mostly aniga xirfadaha ku shaqeystaa ana isbaray interior designer sameeyaa ana isbaray xirfado kale aan leeyahay ana isbaray qofayga waa qana waa dubaa waa sameyn kara waa wax aanay suuxsan oo sameyn kara qofka la shaqeynayo beeniga ma sheegi karo because waxaan wuxuu ka shaqeynayaa ninkaana xogaa marmar beeniga sheegi kara isla shaqeyna oo xisaabtu aad u yaqaan xisaabtu ka shaqeeya very interesting laakiin waxa ka shaqeynaysaa horta waa inaad taqaanid hadda business markii laga soo tago xirfada waxa ka shaqeynaysaa tusaale hadda gashid business oo production dhalinyarada hadda kamerada ku shaqeynaysa ma waa inaad taqaanid kamerada xagee ka ciladoobi kartaa kamerada maxay ku shaqeysaa Canon weey 4K weey saana u shaqeysaa dadan aqoon ha dadan aqoon qof kan waxba isma fahmaysan wuxuu ku leeyahay microphone kan ii keen microphone markaa dhahdid waa imisa wuxuu ku leeyahay waa 5 kun adi waa wareereysa karfoon garjan kuna xagee maxaa lagu falaa arad bakaarax soo gadaa leeda ilma ma taqaanid qofkan wuxuu ku leeyahay in kan business ka qiimo ma hayaa naga kaxay ku leeyahay marka waxa ka shaqeynis inaad garanayso details keenay inaad detail ugtaa wa inaad aqoon u leedo my last two questions industry ga ku jirtaan iyo style kaadu shaqeynaysan qaab kaadu shaqeynaysan wa interesting laakiin wuxuu u baahan yahay tababarid iyo la qabatsiin joogta qaabka adeeg bixinta customer experience ka nooc ayra inta badan tada warba ku socdo isaga laftigiisa uu horumaraya qaabkan dadku ugu adeegay sideed u suurta gelisaan in shaqaalihiinu uu consistently si joogta ah u dul joogo qaabka aad rabtaan in loo adeego hortan sida ugu badan 100% wax kasta ma noqonayo sometimes waxa ay khaldami karaa aniga hana da ofiriyo shaqalaha tabar wala siya waqti dheer tabar wala qaata wala bara tabarro idin ka samaysan oo nashqadeysan okay talabaad waxa weeye qofka qaadanaysa horta inaa ka taxadartid waa inaa dabciiga si fiirsid qofkan birim kula soo joogi kara qofkan qof hormar raba ma yahay qofkan jacayl waxaan u qaba shaqada oo ka shaqeynayo qof dad inuu adeeg raba ma jira qofka waxa ku dooranaysa markii inaa iska fiiris tan kale waxa weeye qofku ina sida dameerka uu xisaabtantid ma qofka ku feegis special ka shaqeynay qofka xafiiska fadhiyo waxa laga yaaba maadaama uu dad la macaamileen oo maanta oo dhan dad customer ay soo imaanay inuu ka hawres badan ka shaqeyn karo laakiin qofkan kale oo ku feegis shaqeynaya 8 saac ka badan haduu shaqeeyo dabeecadda ka tagis service kiin wuxuu maanaaya normally magaalada wuxuu hal shaqeyn jiray 8 saac ka badan 12 saac 14 saac la shaqeyn jiray لكن انا وحال شقيه 6 ساعه يهل ساعه وبريقه 9 ساعه قف شقيه جوجا لبا شفت وي مركه وحا كنت لقى لنا لبا شفت هورت كدغ وقفكي وقت كو فيلن وشقيه كر اسو شقيه نعن او بروبلم بدن قف دتك سو كل غارن مع ميشن اسكو دعن وكتي كر شقيه كنت ولا تاغنا انا فدي ملها وشقيه ادو دبد وا دبرك كحنونا شقيه فوز ما انا وكشقيه جرا ولا تاغي هي انت تاغي ها ان سومالد انت بدن حتى عبد القاد بدن مجرو 1 minute duqof ku soo wuxuu ku leeyahay
qorshaha idigu jirta inaad ballaarataan ood xuduuddeena ka baxdaan horta markaas sameynayna koowaadba today meesha joogna waa inoo qorshaysanay waa ka daahnay oo dhici karta laakiin processka oo coffee shopka ku shaqeeyo chainka markii la dhahayo waxa weeye ina qofkii la macaamilo uu fahmaa meesha waxa lagu sameeyo horta waa coffee-ga iyo cabitaanka kaliya macmacaanka iyo cunnada meesha taala distribution center meel la dhahaa jirta waa meeshaas coffee-ga ka soo baxa duban cunadii baa lagu soo sameeyaa kitchenkii buu leeyahay storekii buu leeyahay xafiiskiina uu leeyahay maalintii laba jeer oo ka soo baxnaa habeenka saqda dhex waa la shaqeeyaa maalintiina waa la shaqeeyaa soo subaxii iyadoo fresh soo baxaysa haddana duhurkii iyadoo fresh soo baxaysa wixii ilaa galab ilaa habeen la cuni lahaa haddaad maanta taleex ka cuntid iyo haddaad masjidka cali jimcaale ka cuntid iyo haddaad laba dhagax oo hadda ka furayna ka cuntid inta waa isku dhadhan hal meel waxaan ka soo baxay soo meesha maanta hadda joogno waa waxa soo qorsheenay ina dunida tagnana waa wax maalintii koowaad qorsheenay because of magacayna markaa ka fikirayna waxa ka fikirnay inaan horta Soomaaliya ka bixi karno loogada markaa dhiseynkeeda isticmaalna inaan Soomaaliya ka bixi karno fishinkeena waxa weeye annaga inaas kambani soomaalidu ay ku fahmi karto oo coffee ah dunida gaarsiino especially East Africa waa sababta marada coffee-ga uga dhiganay marada oo soomaalida dumarka sabiiciyada uga dhignay waa sababta magaca soomaalida u isticmaalnay waa sababta qofku markuu koobka qabto uu dareemayo dhaqan soomaaliyeed cause koobkii wax dhan ku xirnay insha allah waxaan rajaynaynaa haddii oo ilaahay suurtogal nooga dhigo inaa kenya iyo magaalooyin kale especially hargeysa kale inaa tagno kenya inaa tagno haddii meelo kale naga soo dalbadana aan dhaxno franchise bixisaa very interesting adiya goma santanisi saaxib yaa idinka idin fasaxayaa najiib intii aan islahaa u dhe dadka waan u yidhi waxaan rabaa inaan hadda laba gabdhood iyo wiil siiyo kadibna aynu u gudubno qofkeena saddexaad sidaana qofkeena afraad sidaana ku xidhno adigu laba jeer baa taagta waa inaan hadda ku siiyaa laba waxaan siinayaa ma laba gabdhood baan idhi horta mise laba wiil laba gabdhood baan idhi soma laba gabdhood iyo laba wiil baa ka dhigayaa waxaan siinayaa cabdiladiif gabdhaha cid gabdhaha su-aal haysa cid gabdhaha su-aal haysa ma jirta miya gabadhaasa ka horeysid marka dabaqsin adiga adalaale gabadhana ka horeysid okay iigu horey qofkii halkan gacanta ka taagnay fadal go ahead su-aasha toos u gal waqtigeennu waa waqtigeennu cidhiidhi buu yahay waxaan rabaa inaan maaragtay inaan xagga horaan ka soo daahnay marka waan aad baan kulow okay بسم الله الرحمن الرحيم هذا ما سنتين لما تين ما دام وقت انا سؤال شطوس كل لو سؤال قبا سؤال شكوات ولالك وحويدنا انا عسكاغو ما بين كلي ايوك اجي او برامج كان حتى ودي mise waxaan ni qorsheysan meelaad hadda hebeli hebelan ii su-aad hiigsanaysid su-aasha labaad maadaama ay shaqadan aawadiin ay tahay shaqo xirfad ku saabsan xirfadda inay tahay in la barto aan hadda qalin ee lagu soo baran ma ku fikirtay marna mase ma wadaa barnaamijka lagu sameynayo inaad macad aad aasaastid macadkaas arday aad kusoo saartid ardaydaas ee meeshaan ka shaqeeya markaas aad noqotid ninka soo saaray iyo ninka ku shaqaystay labadaas fikirtay
Thank you. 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 Thank dad ka anaga moostel no shaqeeyo dad waxay u badeeyeen qof iyo laba way dhici kartaa laakiin qof shaqadaas waxay ka soo bilaabaa zero anaga tababarno awood waa u leenahay magaalada dadkeed inaa tababarno way jiraa meelo tababar lacag badan waa laga qaata awoodna waa u leenahay meesha ku tababar leey waxa hayna kama ka fikiraysan inaa sawisan goorahan dhaw mar ay sweden way jirtaa balaayo ma iska dhigeeyo laakiin ma noo qorsheysnay inaa hadda sameeyno لكن واحد لقى شقين كره وواحد ضد كان قلتها وباري كره يلا سيرفيس يعني قاعدة لقى سمين كره excellent حرفة ده حرفة لو بها هي هو excellent قبل أنا سين شو ده حرفة كفاءة حرفة لو بها هي وعي وأنا حرفة قصب رأني يرد قارك وبحر وانسي ده عنيق إن عبر أنا كفاءة سماسك وحاله هذاي ضد كوا على برا يعني سفري مع لو برا مسيس العقها لو برا إن كستاني هاد سعيد أو دنينا أنا برت أعرف. أوكي. إسكت درنا إذا كتشو. أنا إسكت درنا. تيجان سيف كرينا. عبد اللطيف يوقف كلام عن دورتي. أوكي. عبد اللطيف. السلام عليكم. عليكم السلام. عبد اللطيف. أرطى محمد ينجيب هذه وماسين مركوات. marka labaad aan dhalinyarada saacadan soo gaartana runtii aadan ugu mahadcelinayaa aad iyo maxamedow magaalada horta inta badan programyaha habeen lagu qabta lagama garaneyn marka shan saacin program loo fadhiyo waxay muujinaysaa xamuunta dhalinyaradu ay u qabaan programyada noocan ah waliba nightka waxaan halkaa intaan fadhiyo caawa iiga soo baxday programyadan oo night show-ga yaani in magaalada aad looga baahan yahay oo qataraha jira iyo waxyaabahaas aan excuse laga dhigan intaa kadib su'aal yar kooban baan wataa ma adka waxa laga yaabaa dad badan inay ku fikirayeen dee waqtigu soo noogu soo gaabtana su'aalaha haddii qofka panelka fadhiya haddii doodiisa ay ku jirtay inaad ku celisid waa wax fiican maahan qofka horreeya su'aasha haduu weydiiyey idan laftirkeed inaad ka aamuso xikmadu halkaas ku jirtaa su'aashaydu waxay tahay magaalada markaan fiirin najiibow marka la fiiriyo hadda kafeega waxaad ahaydeen dadkii pioneerka u horreeyaad ahaydeen dee dad badan baa idinku soo dayday oo santaro badan oo kafe ah jiro by the way inta badan dhalinyaradeenu meel marka loo jeexo ganacsi ama service noocu raba ha noqdo sida badii baa loogu yaacaa marka su'aashu waxay tahay maxaa u diiday dhalinyarada angalada unica inay wax ka fiiriyaan exactly haa meeshii loo ay wax ka dilaacaan waay maxaa loogu yaacay that's an thank you aad uma tanta okay midda ka soo ashay weydiisay dadka anaga tababarno ma aha dadka tababar kaliya u qaadana qofkii meesha shaqala loo qaata dadkaas waa la tababara lacag laga ma qaata iyaga lacag lagu siiya labada bilood hore oo kowaad ay qaadan baranayaan shaqada lacagti mushaarkooda lacag ka yaraa la siiyaa maadaama iyaga ay tababaranaya ay tababar ku jiraan waxay helayaan waxaa laga yaabaa meelaha kale inay ka tahay oo kale mushaar ka tahay laakiin anaga waxaan isticmaalnaa inay tahay qofka oo basraacay si ardayga la siinayo mushaarku qaadan lahaa think half inay tahay umaleyno wa half ku dhowaa labada bilood qofka hadduu ka soo baxo oo wixii bartay uu ka shaqeeyo oo sax u bartay مشار عادي او بلا بلا شغال عادي مرك قف كان العقل ما قاده قف نو شقين دونينا ما كانوا لكن هذه باهيدا سجرتو كلو حلقا يابا انا كو فكرنو هاد ارتاني كد انا دهنو كلو قف كان باهيدا نو قبا ماشا هكا شقين وح و بسرع يركور عنا هلا سيو ويحي نورمال كان كهو سيا مدام سوي حرفة دبرنا هدي بيدا نقباهاتو هكسي شقين هدي سو قباهان مغالي دي ساقلو هكا شقين marka iyadoo kala fursad u banaan waxaan noqon kartaa in sida toddobaad sheegayso kale saaso kale way noqon kartaa and you know baydan second word garanaysaa dhigta soo contact iyo okay su'aashii ugu dambeysay abdulladif su'aashiisa hal laba dhowr waxba dhici karaan in dadku hal meel ku wada cararaan waxa keenay horta
wixii wax la cadeynayeen war waxaan wax guuleystay waay hebel balac ka sameeyo isku wada arurino ka sameey ha hebel hebel u tag hebel hebel customer u yihiin waa qaana anigana u iimaanaya ana sameeyo taas dadkii inay ka baqaya wax u sameeyay sameeyeen ka cararan taas keenis saaniga amisanaa mid taas marka aniga problem badan ma qaado laakiin hal mid oo ka xumaa jira in qofka wuxuu sameeyay waa la sameeyaa waa sax waa sameyn kartaa business ku sameeyaa waa sameyn kartaa laakiin waa inaad dhinaca kale ka soo gashid wax yar waa inaad ka duwanaatid exactly qofku wuxuu sameeyay ama derbiga suu ka dhigay ama wax suu ka dhigay micna badan ma sameeyayso inaad ka dhigtid waxa loo baahan yahay horta wixii ka qaldanaa inaad isaga iska saxdaa adiga inaad qaabki qaab ka duwan ka dhigtid konseptigana waa bedeli kartaa wax yar wax yaroo kala duwanaanshaha waa inay jiraan marka haddaa qof koobiyeynaysa biri ka maalin annagu waxba koobiyeyna waxaan annaga leenaa maaha fikir meel kale ka shaqeeyo oo waddanka ka shaqeynba wax yar in la kala bedelo fiican saaxiibayaal Najib aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu ma aragtay si wanaag Allah gabadhana dilowey sorry Well, good afternoon, guys. I'm going to tell you. Thank you. Last question. I'm going to tell you what I'm going to tell you. You're the hell so much. Go, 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 go. Well, care, ask you, sir. First, alaykum as-salamu alaykum. Alaykum as-salamu alaykum. Well, I'm going to أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وفرتون مر عبدالله نسأل عن قبو وحين نقن دون تا من دارنان دون تا مادام الله هاي بيدن تشانيسكو وقو بضنا ما وقو هري وحو هاي إنا ومن إبارتمنتي لسمي يعني Empowerment Empowerment Sorry يعني أنا قا أخبرستي ولي ناشق هلين بيدن مكهلي كرابوسكي قوات إمبرستني مدى حلقة وشان قادرة هلا كبد هذا من باريستا باريستا حرفت باريستا لماذا اتقى يا دكت سوقه اوكي لو بدا سؤالو دي ممكن غو دا سؤالشي ممكن بيسافليا اوكي وقتي غرو اذا غسو ديرانيا لكن غورنمنت ودي دي كره لو بدا سؤالو دان قادن انا دنس شكن ساسه كخدنا ان شاء الله وحي نو جوجت نعيمه Naima man. Very interesting session by the way. Why in an energetic ten? Ufur. What about you? Huh? No problem. Adi Adam Hassantai in Tanajib. So magay wa Naima Dave Abdi. In hadaan si toos ugu soo sheego waxay tahay maadaama markii hore ahayd unique in cafe uu horay oo ka furay magaalada Muqdisho. difference ga u dhaxay faa'iida marka kaligeen ahaydeen marka idin kasoo daba shumumay oo dad badan xarumiyo kala furfurteen natiijada marka hore idin kasoo ka faa'iideysan iyo marka dadkii een qaybo badan inta la furay dadkii ay meelo badan kala furfurteen dadkii idin ka leexdeen yaani faa'iido darumiya ka imaan samis faa'iido een faa'iido natiijada waxa marka hore ka faa'iideysan oo ka hor marka kaligeen ahaydeen oo dadku idin ka basaydin imaanayeen iyo marka xarumaha kala badan idin ka aadina hoos u dhac idin ku imaaday amal Okay. شكرا. تاسع واحد عط عطسي. باريستا واي موضة شقي سنابه. ديل بعد كده بتسمع. حتى أنتم مركين ودمين كلن كا. أنتم نبحين الباب كهر قبة. هسيدين. واي. ما السؤال هذا في عن النويدسي. ما قال هذا مركل لقته كه. مرك أنا أقول لوقا كل جينا. هاد يرتاح حكوي الله. shanka kofee ka badan ba ku yaala shanka kofee kala ku yaala soo qofkii meelo kale uu aadi karaa soo waaya kaliye ahaan iyo marka hada shan taxba ku taalo hada kala aad badan haa sababtu waxa weey horta marka koowaad adigu caajis baa iska jiraysa tartan kuma jirto kow kusid kula tartan damale marka labaad waxa weey hadii dunida ugu fiican tahay oo qof kale oo inta la soo qabto lagu barbar dhigay u san jirin fiicnaashaha qiimeeyada qofku ma dareemay ina fiicantahay ila xuntahay hadii cid lagu la sameeyay san jirin ma la dareemay
qofka markuu wuxuu ogaan karaa inaa fiican tahay inuu xumaan karo isaga dooqiisa lagu kala dooran karaa marka dadii kale inay jiraan waxay saameyn ku yeelan wax la kala dooran karo iyo wax la isbarbardhigi karo la kala dooran karo very interesting that's a new concept tan kale markii dad kale oo badan jiraan marketka iyaga kula abuuraya iyaga kula promote gareena iyaga kula shaqeeyna iyaga dhinacooda ka soo taaga iyaga wax soo xayisiinaya iyaga marka suuqi adeeg kafee gadashadiisa kor u kacay aniga inta gaari karo marka kaliya waxa laga yaabaa 200 qof inay gaari karo shan nin oo kale inta geeska ka soo gala iyagoo dhankooda ka qeeliya waa wareeyay dhahan dad badani gaari karaan so dad badan kafee baranay dad badan wax ka gadanay marka very interesting concept saaxiibyaal ila maadna qanajiib oo macluumaad fiican inaga siiyay interesting business concept maaragtay guuleysatay oo ay isag iyo xaaskiisu ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho saab fiican baan ku sii sagantay thank you so much good job waayahay waa guntii naaladkii qaybtii dambeysay saaxiibyaan waxaad hadda ila soo dhaweysaan walaashee Naciima oo ka mid ah aasaasayaasha kombaniga caanka hadda magaalada aynu aadka u baratay ee la yidhaahdo Insa Homes bixiya adeegyada qalabaynta guryaha iyo nashqadeynta guryaha Insa Homes waa kombani isaguna aragtidiisu ay inagu cusub tahay sida caadiga waddankeena furniture-ku waa ku qaali iyadoo sidaa tahay haddana su'aalo badan baa ka jira xagga quality-ga mararka qaar waxa ka qiimo jaban qalabka guryaha dhiganay waddanka lagu sameeyo kuwa kale oo maaragtay shirkado la yaqaan keena baa ka jaban kana quality fiican Naciima iyo partneriskeegu waxay ka shaqeeyeen inay waddanka keenaan oo ay ka shaqo geliyaan company Insa Homes leedaho oo Turkiga iyo Yurub aad caan uga ah oo takhasuskiisu yahay sameynta iyo nashqadeynta alaabaha guryaha aan dhigano oo high end marka mar dhaweyd Najib waxa aan malaynaya qofkii hadal qaaday urintu ma aha uun mararka qaar inaad wax cusub intaad hindisto aad wadanka kusoo dhex qariso urintu marar badan waxa weeye inaad process iyo nidaam sii jiray fududayso ama process iyo nidaam meel kale oo wadankeena ahayn ka jiray aad wadankeena keento ood la qabatiiso ama simply mararka qaar innovation kiyo urinta dhan ee la sheega mararka qaar waxay ku soo ururtaa inaad mushkilad wadanka taalay si fudud u furfurto marka urintu dimensions badan bay leedahay marka Naciima si fiican ila soo dhaweeya kombaniga Insa Homes aasaasayaashooda ayay Naciima ka mid tahay Naciima soo dhow thank you so much qaybtii ugu dambeysay uguna xiisaha badnayd more interestingly qofka haddii nala jooga ayaan maaragtay qaabkii wuxuu sameeyeen iyo safarkoogii curinta wax ka barano waa gabadh walaasheena marka gabdho badan baa meesha fadhiya I think you would be proud we're all proud soma dhammaanta waan ku faraxsan oo ku faanina not just inaad gabdhuhuna ku faanaya soma Naciima horeynu u galayna this is the last part and the most interesting part waxaad horta aragti naga siisaa adiga iyo curinta xageed ka soo gashaan sida uu soo kortay noloshaad yaraantii ku ababtay faamiligaaga waalidka walaalaha waxaad waxbarashadaadii korriinkaagii markaad dib u eegtid in aad mar uu noloshaada ka mid a adduunyada ganacsiga gasho wax curiso marna maskaxdaada ma ku jirtay sidaysa ahayd korriinkaagi ma kuu diyaariyay korriinkaagii inaad dunida ganacsiga boos ku yeelato mise markaad weynaatay ba isbedelay السلام عليكم هرتا عد كان عيبه كوري يرقاد وحير ميكروفون كان هوت كوير كرسي يرقاد خير كيف ما لي والله سيرجع تفضل اوكي هرتا مركور وايد سلام يا دمانتين وانا كم هاد سنتين وقتي نقالقة خاصة تيم كان ودبي او مارت كوباقي نقضي لدلاس سيشن اللي سيسوغان een hadaan soo koobo warkaadan horay u sii galaano adigana aad kaaga mahadcelinayo een horta marka koowaad waxaan ahay Naciima Maxamuud ku dhalatay Soomaaliya
waxbarashadeeda koowaad iskuulkana ku soo dhamaysatay Kenya, jaamacaddeeda koowaadna ku dhamaysatay degree koowaad waddanka Malaysia. Okay. And connection ka, let me say, not only business connection ka, and not only Enzo home connection ka business ka naima. And horta always dream ka ay ahayd inaan business galo, but not specifically furniture. Okay. It was always my dream inaan business. Got my soul beloved to dream kas. Actually horta dream kas markan high school diga jiray on an jaamacada aadayay waxaan aad u jeclaay sida point oo aad uga dhawaajin najiib inaan wadan hadaarad fiican la siito. Okay. You know business ka wuxuu u baahan yahay mentality qurxan u baahan yahay. Marka Malaysia ayaan tagay oo wadan 70% dumar ah. Okay. Dhiirigelinta kala meeshaas ayaan ka helay. Wow. 70% dumar ah. Xafiisyada meesh been maarta bunuugda meel kasto representative full representative ka dumar ka yihiin ayaan tegay. Aad ayay maaragtay waxyaabaha oo encouragement iga siiyay ayaa ka mid ahayd Malaysia. Kabacdi markaan soo dhameey rabay jaamacadeyda oo the last year of my university aan marayay, waxaan bilaabay inaan maaragtay rabo inaan Soomaaliya tago kana sameeyo any business specifically in matamne any way where there is a will there is a way marwalba of course there is a way anyway something in a somali back home kasameeyo marka ad malaysia joogtay dunida arkaysay iyo gabdhaha empowered ka ay shaqeynayay wax bartay arkaysay waxa kugu dhiirigeliyay in one day adiguna wax leedahay aad ka shaqeyso yeah marwalba horta aniga of course qofal ba shaqalnimada waa hawaay wax nasiib ilaahay ku soo marsiyo okay laakiin potential ki aan haystaan oo ka mahadcelinayo in qaacidada ay hortaalo waxay ahayd marba waxa arkaysa in hal mazakan ka soo bilaabay mazakadii aan beeray jawaane noqotay in beerta wasii weynaatay baabuuro inaan ku rareen bilaabad ana concept-igeeyay mazakayna baabuurad inaan rareen ka bilaabo concept-igeeyga very interesting dadka actually way kala qisad weeyihiin qofa laga yaabaa inuu meel adag ka bilaabo qofa laga yaabaa in ilaahay meel ka wareegsan u joojiyay oo inuu meesha ay ka bilaabo ay tahay I like this so much waxaad ugu baahan tahay inaad masaga ku noqoto marka ay meel ka fiican aad joogto ay fursad ku wanaagsan tahay yes okay. And of course and qofka marka all of a sudden kama bilaabayo inuu baabuur iska raro opportunities ka janis siya saacidaayo whatever janis ku oo yahay aniga alxamdulillah janis inaan baabuurta masagada ku rar ka bilaabo ayaan helay and waana ii taabsanayd xaqiiqatan hadda ka hor waxaan xasuustaa in book aan akhriyay Rich Dad Poor Dad statement ilaa hadda haatkay ku qornaa waxay ahayd don't work for money but let money work for you okay it doesn't mean like wasaxane lacagti aku shaqeymaa hell no wali ba zaid markaas aad u sii shaqeeyaysa okay oo aad waqti badan bixinaysa shaqada okay oo ma aragtay ma ahayn lacag iska ka shaqeynays but always was like lacag ina u shaqeeyo macnaa ina inta baxdo aad shaqada aado aad maarto soo shaqeyso hadda istaagiso lacagta istaagiso so you're working for money laakin hadda wax ursato oo nasiibkan ku sii saacido xaqiiqatan lacagta ayaa ku shaqeynaya laakin adigu waa shaqeeyaysa macnaa interesting waxaad hadal qaaday ma aragtay aragti ajeeba halkaas ka bilaabmaya conversation keenna ku saabsan entrepreneurship journey-ga haa u shaqeyn lacag laakin lacagta ku shaqeyso laakin waxa ku bilaabantahay inuu qofku shaqeeyo si uu lacag u sameeyo lacagta uu sameeynaana sida uu u yaqaano lacagta ayay ku xiran tahay inuu qofku lacag uu si shaqeeyo iyo inay lacagtaasi isagu shaqeeyo marka dib ugu noqoto company-giina Insomes adiga iyo laba qof oo partners-kaaga ba bilaabay sidaan qiyaas karnaa Insomes waa brand international oo la yaqaan oo sii jiray waddankeenuna gaar ahaan Muqdisho duruufo badan oo nolosha caqabad ku abaa muddo dheer ka jiray inkastoo hadda aad looga soo reeyay markii Insomes la sameeyay
ما خصبي ما حد يرجلي ما واحد أركيس يوم فرصة سوق كبنان ما تجاب إذن كاهي محوها وحا إذن عريي كاني إن إنسى هومس يمقدشو أي سهلان نهارت سؤال آد أمم سنواية أجيف من تكستو أولا سمايو قفكي راهو أنا جيستي كلجي وحاواية ولي السؤال أبتاغن ولي با وحا آد وحي أبراح بدنادان مركي أزا تيم لو قارو أجيف من تيادا آد كو أبراح دو بدن وكو أزا تيم كلو قارا آميسانا هاي سؤال شا دا أولا أبتو أو أح إنزو هوم محا مكو كلفة عمل سماهن هورتا داد إذا هم سيدنا بلادنا إن الصومال يتم عندنا محا سبب واحد محد يرجلي. yes وخيجو ده هرت اسكو منتالتي أح أي إسهالي. okay. أو بنتي هو أنهرب وشيء قد دبوا نقطة هاي يعني إن واحد somewhere to stop إن ماشي أدين continuation system everyone doesn't have to start from scratch. okay. you know A كسب بلاو A B C D قفسمي D F G H I to until Z مولى ملقير everyone is ملو كسب بلاو هاي so our concept was مل كف كجوجيرت إن كسب وضنا كو لبو واحد representative وضن كو أحنا إن هرتس أن target قريسانو so the concept of Enzo Home باهجرتي أو وضن ككجرتي ماركتي مع دفاني جركا because اسمه سعر تدو اس بدلو ين so in interior ماركي لاي ما دوحة كول اللي جاي بوريجا وعلاقتي كول and لبا محل ده and وحيكو ما تي in ودن ك representative لاسمه أو عالم كله جهلا ينه سومالي اللي هلي كرو okay. and one thing أو حقيقة أو practical أعياء وأرجن حيهات لو رأى عن ماركتي اسمه ويلك أيه سومالي جوري كودن UK جوكتي. okay. so هل مر أي شو بيكون سوء لآدم؟ ويلك أنا سومالي قيبت حرمتان سوء آدم and ويلك أنا كودن يفهم الكيدن قيبت UK حرمتي لآدم. okay. أيه هو same material same quality same thing same name إسلا أركايان. عدي اللي بدو تكان ككلب بحين هل وحنا قتين أو كقتين سوماليا أقل كودن سومالي كديجنا عن كودن كبعد إيمايز. أيه UK جوكتي مر كأدي قتين. beautiful experience. ما شاء الله. مركا waxa idinku dhirigeliyay waxa lagu waxa la oran kara fursadaad ka aragteen Soomaaliya iyo meel company dhisan oo magac ku leh adduunada oo inaad geysaan ay fududeyd marka meel fiican inaad ka bilowdaan iyo wadankii u baahidi jirto waxa hadal qaada dhismaha xamar ee 12 sano u dambeeyay waxa aad u badnaa oo aad kor ugu kacay real estate kiya dhismaha دول كاردس مها دوقي دادير apartments دتك واحد مودا أنا واحد حمر واحد كم قنا سنة ديو بس ما لها كار وان غيره واي وايو دوقم بكرة كاي ماشي صدق بلاف بلاش برد سيدت برد دوقم بكرة كيال ماشي أنت هسي بقى إدين تستينا إنت هومز كنتا okay next question إنت هومز هو international brand ودن كيننا عقبت بدن با runtii inagaga hor gudbin inaan la falgalno ka faa'iideysano furaska caalamka ka jira ay ka mid tahay ganacsiyada standardiska leh ee franchise ka maxaa aqoobaad kala kulanteen inaad inta hoos ka intaan Soomaaliya en horta si fiican baa lagu maqlaa en horta business kasto waxa waaye wuxuu leeyahay shuruudo ama circumstances سكمسن سيغاس وحيابا عاد اوه مودي كارتو وبدين مر والبا انزو هوم عقبادو او بدن ايا نهر تاغناي او انجيجي وين ما كودهاي اوكي لانه وها ماركي فرانشايزي هين وحيابا فاندمنتال كو وها وايه ان ابروف غري كارتو ان اد ماغان تلوالد اديغن جيسكا جي كارتيت هاين كارتيت وا ميدا كوات ميدا لبات ان اد كاباسيتي فينانشال كيا أنا أقول لك أن كاسمرك الحمد لله with the help of Allah and Marakti other supports واجب كارينة. أقول لك أن هذا المرك أقول لك أن هذا المرك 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 أن هذا المرك
marka alxamdulillaah aan laba sano ayay ahayd laakiin hadda heer waxay soo gaartay ay dadku aamini karaan inay waxa ay gadanayaan ay intaano lacag ku bixinayaan ay u qalanto inay ku exchange garaystaan because of time ka dheer ay u joogayso yacni connection ayaa xataa ka dhexeeya dadka iyo alaabtii lana dadka qaar waxay ku leeyihiin guriga markaan tago ma sugi karo xataa mararka qaarkood markaan tago mararka qaarkood dadka waxay ku leeyihiin ma jiifana sariiraha fadhiyada ayaan jiifanaa how comfortable it is why dadka qaar oo caafimaad awal maartay dhabar xanuun iyo hurdo xumo haysatay aad ayay joogarayaasha ugu ammaanaan macnaha productiga ay isticmaalaan marka caqabada inay dadka aqbalaan bis ayaana qabsatay haddana alxamdulillah kaan gadan xataa asaa marketing geeskiisa ka ah okay marka ganacsi level kaleg oo aan waddanka hore uga jirin lasoo franchise garaynayo waddanka la keenayo saad sheegtay dhaqaalo badan buu baxay sidaasi lamid wuxuu u baahan yahay shuruudaha brandka inaad ilaaliso oo buuxiso sidaasi lamid oo kale wuxuu u baahan yahay in brandkan iyo adeegan dadka aad u gadaysaa ama aad u geynaysaa inay aqbalaan marka qof dhallinyaro ah oo adoo kale ah ama kooxda hadda dulkan fadhido kale ah soomaaliya jooga ambitious oo hami weyn leh uu ganacsi intaa leeg inuu waddanka keena ka fikirayo caqabadaha aan sheegay iyo kuwo kaloo marka shaqadu uu bilaabo qofkii isdhex geeyaabaa markaaba soo baxa I'm sure idinkuna caqabadahaasoo kale waad aragteen sideed u maareyseen caqabada badan baa marka business franchise la keenayo waddan soo baxa waxaa ka mid a maalgelinta waxaa ka mid a brandka in sidii aad sheegtayba lagugu aamini karo oo aad proof garaysa inaad financeka ka soo bixi karto iyo inaad brandkan sustain garayn kartid oo valuegiisa aad bixin karto oo contextka aad geynaysa aad ku dhex ilaalin karto marka caqabadaha iyo dhaqaaluhu ugu horreeyo maadaama businessyada brandskii ee la franchise garaynaya dhaqaale aadag u baahan yihiin adiguna aad qof dhallinyaro ahayd adig iyo partnerskaagu sideed u maaraysaan horta maaraynta koowaad ama labaad laba sheeyaa wax walba in la maareeyo ah kow waa in waxaan macnaha hadday financially mar walbo wax xaliyo number one waa financially horta ama bilaabo ama xaliyo markii laga soo tago aqoonta iyo in juhdi la bixiyo iyo in waqti la bixiyo markii laga soo tago midda labaad experience inaa ama leedahay ama mentor haysatid qof ku hago ama adig wixii aad waaye aragu leedahay markaan bilaabaynay alxamdulillaah hagayaal waa haysanay laakiin maanta obviously qof walba wuxuu markuu bilaabo iyo markuu aftaawaay ku jiro isku si maahan so today annagaa mentorada isku ahe kuwii shaqada wadanaysa wax walba isku ahe macnaha so caqabada keliya oo wax walba qabsan karto labadaase mastal u baan tahay in maaliyad iyo hagid labadina alxamdulillaah okay markaa waxaad hesheen the right support taageero saxa oo fulin karta ra'yigiina very interesting markaad dib u eegto laba sannadood waddankoo cusub amnigoo mararka qaar ishiiya dadka idinka adeegto oo dadka is-ilaaliyo u badan oo purchase powerkoogu sarreeyo ee awood u gadasho oo fiican leh risk markaad khatartii ugu weyn inaad qaadateen maxay ahayd resultki iyo natiijadii kasoo baxdayna maxay ahayd actual horta khatarta ugu weyn aa annaga qaadanay waxay ahayd keliya alaabta alaab ka dugan magaalada markaad keenaysid ka quality dugan waa ka baraas dugnaanaysaa so alaab qiimaha ay ku yaqaaneen magaaladii aanan ahayn quality of course mar walba quality goes with the money marka aanan ahayn inaad dadku ku convince kareen was the only main problem annagana haysatay markaas until now of course waa jiraysaa laakiin saan kuu sheegay taas ayaa ugu adkeed in dadka la fahansiiyo it's not just alaab but it's more than alaab waqti dheer baynu joogna mimaryadii waxloodii baa inaga bursan laakiin wa that's interesting wa maaragtay ku cusub tahay waqti dheer baa joognay ka dhigan tahay been here for a long time wait this is interesting I wish inaan dhammayn kari lahayn but naciim ayuu ogolo inaan su-aalaha ugu muhiimsan ee ii qoran ku weydiiyo si aan waqtiga uga faa'idaysano oo aan haysano
inta kamarada dan waa si wadan karnaa si because faa'iidadu inay iga gaadho waay su'aashu ugu muhiimsan ee ku idinay hadda dhowrka su'aaladeen ugu soo horeeyay labada saddexda ugu horeysa way waa muhiim marka aad su'aashan ugu horeysa waxa waa naxima marka aad Soomaaliya keenteen isa homes waa context cusub waa waaqic cusub dadka dadkeenu sidee wax u gataan ama consumer behavior waxa la yiraahdaa uu ka duwan yahay dadka kale waxyaabahan xiisayno dooqeyna saan wax u gadano wax saan u qiimeyno alaabahan gadano waxaanu dhan baa ka duwan companyginu brandkinu waa brand wadana kale ka shaqeeya oo weliba wadankeena ka horumarsan qorshe noocee aad isticmaasheen si alaabtan aad u aqbalsiisaan ama aad uga gadaan dadkeena what marketing strategies baa isticmaashay een horta waxa la dhahaa obviously market waxa ugu badan oo Enzo Home and effort ke labada sano ugu badan ay galinay horta marketing ay ahayd okay een dan walba oo maaragtay oo haday ahaalahayd social media haday ahaalahayd physical marketing haday ahaalahayd customer-adi oo wax gatay in maaragtay customer testimony in dadka loogu cadeeyo anyway oo aan marketing xuk ku saari karno ayaan labadiisan wax ugu badan aan ku muujinay ayay ahayd and that's why in 2 years Enzo Home a quick magaca markay laga soo tago dunida waxay jirtay 1997 ay dunida joogtay maxay loo aqoonay yani markii la keenay ayaa horta obviously waa magac jiray laakin within Somalia in iyo la fahmo taas ayaa abuurtay marka every method of marketing waa waa sameeyay okay very interesting Naima maxaad leedahay Enzo Homes in Soomaaliya suuq ka yeelato oo dadna ay ku xidmaan oo ay noqoto meel loo adeeg doonto la aqbalay oo la aqoonsan yahay maxaa sababay kula tahay what do you think maxaa success ka keen in Enzo Homes iyo Soomaaliya ispartaan always horta business ma taqaanaa waxa waa waxa muhiimka ah customer mar walba uu jiraa but you just have to focus the quality if you have the quality you will meet the customers definitely with no condition so Enzo Home always waxay dooratay quality ga and that's what taasan u sababayso mar walba inay haleesho the right people or value the fans interesting another important question before we run out of the memory this is important very important hadda markaad dib u eegto Enzo Homes iyo sidii Soomaaliya uga shaqo bilowday guusha ugu weyneed ka gaadheen suuqani waa maxay what do you think hadda markaas ku ururiso muxuu noqon karaa shayga ugu weyneed ka gaadheen suuqa midna horta si kaftan ah u dhaho midna waa guul gudaha iyo guul banaanka tan gudaha si kaftan ayaan u dhahayaa tan banaanka horta waxa waaye in farci Soomaaliya Soomaalida leedahay in ay matashay sidii wadamadii hormaroon dhan ee standardki iyo wax walba ay uga muuqato in Enzo Home markii la soo galnay ay sidii ay tahay horta wuxuu ku weynay mintigaano okay en tan labaad on sida kaftankaanu dhahay waxa waa horta waxa ugu badan aan dadka aan labadii sano ku dagaalameen waxay quality ga inaan fahamsiino heer marka hadda waxay maraysaa oo table discussion ku ugu dambeeyay oo yahay in Enzo ma tahay meesha aadeyno laakiin dhalinyarada waxa uu sii daraya oo uu sii daraya oo dhalinyarada waliba aan oo aaminsan in Enzo ma awoodaan horta marka koowaad in Enzo awoodaan ayaan u sheegaa oo budgetka magaalada wax uga soo gataan in Enzo na taalo marka labaadna waxa uu sii daraya in wax la yiraahdo wedding packages oo aad jibo ah inay maarto ugu imaahayaan oo up to 5k oo all complete alaabtina ay tahay inay helayaan fursadaasna ka faa'iideystaan insha Allah wow so waxa ugu weynaad suuqa ka gaadheeni waa inaad Soomaaliya matasheen kow laba in aad dadkii u fududaynaysaan inay helaan alaab iyo adeeg customer satisfaction baa la buuxay very interesting Naima saddex su'aalood oo degdeg ah oo isku xiga baan ku weydiinayaa and this is very important Naima kombarigiina dadka ka shaqeeya waa Soomaali brand kanina waa brand established oo den xilli hore shaqeynayay
ما كمبنيجا يدك عاوية إن شغاله هنا لا عربي ولا ثوب بروسي أي ستاندرد ككمبنيجا مثل إذا كا كهنا يقابب خلاه أودك كهنا لو قاعدين كرو ليفل كا كاستمر إكسبرينس كا براند كن ولي إن حقيقة نهرت ماي ونجمع عاوين شركة شغالها تبرنتو ده een xaqalaha tabrintada waxaan dadku u dhiganay aniga iyo labadii partner saddexdeenaba aan dadku u dhigano waaye een meel walba waa la ogeeyo maanta aan dhalinyarada horta ku eedeymayo waxa waaye mashaqaystayaal waaye iyo waasaan imadahay laakiin waxa aan leey waxay nagu qaadatay juhdi aad u adag horta in maaragtay shaqalihi maaragtay la fahansiyo qaabiyada shaqadan in soo kaliya maaha in customer uu maado oo fadhigan noocaan waa inta la dhawo inta iska baxay shaqada halkaas kuma eko shaqada min production illa installation shirkadda laga soo saaray illa guri qofka loogu xiraay waa la dareemi kara shaqada badan uu ku jirto haddana waxa waaye waa sharaxa daayra waqtiga aad u gaagaabinayo su'aalaha ay iga dareemaysiin jawaabooda marka shaqo badan ku jirto noocyo kala duwan waaye shaqaalaha joogan oo different professional kala ah qaar non professional ah hata and juhdiga ugu badan after marketing ka waxa naga qaatay inaan shaqaalaheena wax barno kama daalno sida arinjiga u bedelayna ayaa shaqaalaheena maskaxdooda mar walba juhdi u galinaa inaan bedelno oo wax barno because waxaan aaminsanahay asset ka koowaad ee company-ga inuu shaqaaleena yahay laantooda ma aanan duuleen mana aanan qabsadeen wax last question ayma company-ga qorshe isbalaadin oo Soomaaliya dhexdeeda ma ku jiraa en horta wuu ku jiraa en Soomaaliya iyo regionalka nagu dhagan oo dhan wadamada nagu dhagan en waxa waaye anaga xaq u leh insha Allah waana geeyayna laakiin Soomaaliya within Soomaaliya waxa waaye Hargeysa ku soo xigi doonto very soon insha Allah ta'ala business kana markuu bilaaw yahay degdeg kuma fiicno especially business and hand daily consumption aanan ahayn ma ku fiicno degdeg in maarta hadba meel lagu lagoodo oo laga waxa u maleeynaa population ka halkan jooga inay xaruntaas ku fiicnaa doonto aad yaa marka hadda waxaan idin fasaxayaa saaxiib yaalina adeeg kuna naciima su'aalo toos u weydiisan ko laba saddex ay kala afar afartiina fartamataag gabadhaas aan siin gabadhaas iyo labadaa wiil esen okay quickly ku hore adiga een kulankan qaaligaan inaan naciimo ku bartay aad aan ugu faraxsanahay marka mar rab inaan weydiiyo su'aal sidii dadka ay su'aalad ku weydiinayeen su'aal waxaan rabaa adinkana maskaxdiina fureysa laga yaabaa inay qosol iska noqoto inaan weydiiyo taasoo ah in the home waxa dhahday waxa ugu badan waxina gashay marketinga marka in the home maadaama market waxa ugu badan ka gashay tahay biyaha wasaqda hor oo laan jiray ma qayb marketinga mid ah su'aal sarweyn ku dhigi hay kala adiga la maxay ku taalay sheegta biyaha biyo farisay jiray ومعسنتهاي نعيمو ومعسنتهاي واحد روينا كويديو إنسو هوم و كمباني هوري بسي جري و أرجنال ودن كاركة جري مركا حاكو دورتين كمباني هوري بسي جري دين كو أبوري كاركة كمباني عبسو بور جنا هل ودن كان أولو لنا يمانا حاكو دورتين إنكو سمين كرنا مي كمباني عبسو معنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وليو عبد الله حوغا والدالي هم من كسيب بديني ku mid inaadi ku dhaharaba midna adina ku dhaharaba midna ana iska inaan iska dhaharaba een mid ka ay ku dhaharaba waxa waay waxa hadda inta aan ka barto maanta 5 hour sent for ya so jaamacad afar sano daa fadhi lahayd taa mubar lahayn een mid kale oo aro ina ka dhaho een magaalada waad ognahay social media na la socona een sodon ganacsi ugu dambeeyay magaalada laga furay ugu yaraan 25 ganacsi ugu badan waxa iska la gabdhaha way aw wiilash doorku haddana inta aan wada fadhna anaga oo soo fiiriya soo raadiya een soo baara qiimeyn sameeybal soo gabdhaha soo invasion waa een tan saddexaad oo roo aynaan iska raa waxa waay ani waxa arda jacad dhigto meeshan waxa uu soo istaagay ina personal branding sameesto een waxa ahay digital marketer waxa leeyahay company startup oo soo bilaabay hadda meel
لكن سيل رو ما أهان انتي نمشي في اليوم كبري وحالها ديجيتال هوم ديجيتال هوم everyone قفل بسوشيال ميديا وعلينا هاي ونسوف لو قرين كرا جامعة دان كشقينا جامعة دان كشقينا هذا ما تنتهي نعيمة اوكي هذاك قويني حقتي اوكي حلقة ان اولا سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان لودي المسؤول عني والله ان ساشو مرا ان غودا ساشو حليدهي ان ما حكا ساعدني ان ما هي فرصتك كو كساعدتي ان قبل لو سفرك بزنسك ملح الى قبل لو ما هي فرصتك كو سيدي ساشو هي ان سؤال يعني مركا غوري كسو بخاي بوري او هيستي اهد ان وهي اهد فاشا يعني اهان ما كنت ذلك كرا يعني و يعني انا هان وح ان ان ناك في عنها ان ان في عنين موغي لكن وبروبيروا لكن وها اوغا سدو كل وح اباشد با يعني ان اج الله ان ناك في عنها اوغا لكن مرو ان هورمريو لكن هورمر يعني جيت كسير إنا بيرو ووين هذا مرو، لكن وحربا وحكله أجعل هيا جرو إنك في عنا إنك في عنين ما خام، وحربا لكن متكس إنا خور مرك جارارو، سؤالك لو كوه هيا، إن حابوك آخريو يعني هذا عمل ستيف هارفي وحكم قلا إيماجينيشن إيماجينيشن لكن وحفهم وإيماجينيشن يعني أنا دا إيماجينيشن كي قاعد أفيريو سو كان معنا سوبر كليجر وانوعي سوبر قدم بيو أنا أركل روانوعي إن شو هالشي دحات وحواي إن قال هوس بس قلت نعم سؤالي practically حاول كنا كتشوف دهنا وحوجه الرئيس وعشية هاي دكتور دا بيها هو فريسة تري ماشينة ما ماركت كيف بيها ويل كاسو فدا محاد كومبيني but the current which he possible ah aya la qaba kara it's not possible now to do that but had the company no ano kala size ka leg ha because waxan in la qabto it's not only one business it's different businesses waxyaabo kala duugan ay u baantaan maanta halkan waxa fadhiye scale things ka bis wax laga cabanay oo dadki aan maaragtay oo birbis u jeedo wax kala ku dari karin aan wax ku dareenna laga cabanaya maxaa u maleeyay different things oo maaragtay laga soo saaray aawad dadkii sameelahay very interesting thank you adey wala samarka thank you so ashu ugu dambeysay ka isku weydiiyay waxay ahayd ku celiya oo raaliya ha fursadan dhexda aad ka bilowday maxay ahayd aan horta waa saaku sheegay oo mar walba qof walba ma inuu briska soo xabada briska ka soo bilaabo yes waa wa mention gareey oo waxaan dhahay caawinaad ayaan helaaniga لكن من تلي أنا ريد وإح إن أنا نهاسك بلاو أي عاونادي you know opportunity كان وإنا أديك preparation كذا كهر مرة opportunity كان so my mental was like no do not start from scratch continue from somewhere very interesting ما شاء الله okay so actually we could be say أنا بقول ودي وهاي imagination قام هاي وهاي نقول سأنا مركب فريسة مركب فريسة كذا كذا تجيه لكن خيالك وحويا إن واحد كهمية تصور كيسات مسكح كويس وحالنا
لبش شهر ما يدعى واحد كستاع مرنا وصور مسكح هذا كويس تو مرة وصور كيو حقيقي صور نبيس أنت هسه سوشي كأنك سوق بجوين هنا صاحبي إلسي دوية نعيمة وقت في عمل Thank you so much. All right. Thank you. Thank you so much. And thank you, all of you.